magaalada muqdisho wararka naga soo gaarayna waxa ay sheegayaan in taliska ciidamada AMISOM ay maanta cambaareeyeen qaraxyadii ka kala dhacay magaalooyinka muqdisho iyo Kismaayo waxana ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan ka soo diray magaalada muqdisho afayeenka ciidamada AMISOM Colonel Cali Aadan Xumad oo warbaahinta magaalada Muqdisho ugu qabtay shir jiray uu kaga hadlayay dhinacyo badan oo qoseeya xaaladda dalka Soomaaliya ayaa waxa ugu horeyn afayeenku ka warbixiyay howlaha ay AMISOM ka wadaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya isagoona cambaareeyay qaraxyadii dhawaan ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho kuwa oo tilmaamay inay ka shaqeynayaan sidii aysan u niyi jabin lahayn madaxda Soomaaliya waxaan ka xunnahay umuraha dhacay bishan September 8-dii iyo kadibna bisha September isla bisha 12-kii shilkii ka dhacay midna Muqdisho markii dambena Kismaayo ay ku dhinteen shacab Soomaaliya waxaan markaasii dib ugu celinayaa oo jecelahay inaan dib ugu celiyo in AMISOM ay ka xun tahay dhibaatooyinka caynkaasa sidaan marka horeba u sheegay dhibaatooyinkii dhacay ee ay sida village restaurant qaraxay ka dhaco kale waxaan ka xunnahay shacab Soomaaliyeed oo aan dambi geysan inuu halkaasi ku dhibaatoodo haddii aan u gudbo qaybta labaad ee Kismaayo ay madaxa u tahay marka horeba aniga nin sheego dhibta ka dhacday de shacab u bay dhibaateysay waxayna waxaan u sida nalo war nagu soo gaarayo in madaxa Axmed Madobe ciidan la socday inaan lala maaganaa dhibaatada laakiinse ayaa ku dhintay siday marka horeba u fashilmi jireen nimankaasi shacab Soomaaliyeed iyay ku cadileen meesha aadna waan ugu xunnahay Soomaalida madaxdeedana inay arrinkaasi dib u dhigin iyaan markasta kula dadaalaynaa mar afayeenka la weydiiyey su'aal la xiriirtay gaabis ku yimid howlgalladii ciidamada AMISOM ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya iminkana ay howlgalladooda u muuqanayaan kuwa u eg mashruuc aan dhammaanayn ayaa waxa uu ku jawaabay ku yimid iyo kuwa iman doonaba ninna dan uguma jirto inuu Soomaaliya uu mashruuc ka dhigto uu fadhiyo Soomaaliya waa dal xora ummad diin leh caado leh dhul leh dhaqan leh nin kastaba halkuu Ilaahay ku dhaliyey buu joogaa gurmadka maanta AMISOM ay halkan keentay waxaan oran lahaa ina saa loo fikiro maahane Soomaalida inay AMISOM abaal badan ku leedahay iyaa halkan ka muuqata mashruuc ay ka dhigato daay mandate-ka mandate-ka ciidankani wuxuu siinayaa hawsheeda markay dhameysato ee wixii sidii loogu talagalay shaqada ay u qabtaan inay uga gudbaan dulkoogii nin kastaba sidii u yimid iyo u tagi doona afayeenka ayaa gabagabadii shirkiisa jiray ku soo dhaweeyay shirka 16ka bishan la filayo inuu ka furmo magaalada Brussels ee waddanka Belgium-ka ka oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho